يدو مغالوين كصوماليات يوكوا قلو عالم كاكمد اه ايا حالي اي ساكي وحاكا سعودي دبال دقيو لغو سور دوينها يو مدحوينها عصوب اي صوماليا محمد عبدالله فرماتو ايا مغالادة بالان بالا اي وقويا قبل كالقلود وحا ساكي كرد عاي اسكو صباح بالارن او لغو سور دوينها يو مدحوينها عصوب بغلا لشعب كبغالادة بالان بالا اي وتين قاديد اي كود جايهين سورانت مدحوين فرماتو ايا سعودال لير كصو مري مغالادة واقوانا قار كمد اه ددوينهي بالان بالا او كهال مرحبا فرماتشو سو دوينتيسا سوماليا راس عسري راس كمبوني با تاغيرتي وحبا اوغا دالي مهيو مدحوينا اساقنا لبقعنو تيسا الرئيس الله كدقو مدحوينا عبد الله فرماتشو واكو سلاما يا عبد الله محمد فرماتشو دواشات كي فحد يبهد بحسن الرئيس وحان سو دوينينا جوي وعصب هو مانتا كشي سوماليا وحان الله عمر يخبرينا أنبو أه ee leena kan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo waxaan leeyahay muddo maaminaynaa haduu madasha noo joogo oo maslaxa saaray mahad ilaahay de aan ma lo hashe namande Soomaaliya noola Soomaaliya noola waxaan ka filanaynaa Soomaaliya min nimadeeda waa waajib muqaddas ah hadda maanta oo soo baxnay oo aan baryeelayna isbeddelka cusub iyo dawladda Soomaaliya iyo madaxda isbeddeshay cusub macnihii hadda qabtay hoggaanka mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo waxaan ka filanaynaa inaad ammaanka sugi doonto badda iyo cirka iyo dhulka waxaan ka filanaynaa in ummadda Soomaaliyeed garsoor مدحوينها وصب بغرفيون بغرة تغيران ومون إلهي مينا درهم ودقمة بلن بعد إلهي آفو كان واحد دماشاق المسلم يقيل قحوبة الفصوريات يقيل قبولس كيف دماشاق يسونوين تأخذ فرماش ugu dambeentii waxa soo dhaweeyay madaxweynaha cusub oo ka hadlay gudoomiyaha degmada Balanbale Jaamac Hayle waxaan halkaan maanta u taaganahay taageero aan u soo jeedinayno isbeddelka cusub iyo madaxweynaha cusub oo Soomaaliya loo doortay oo aan u hambalyeyno hoggaanka iyaga marka labaad waxaa mahadleh baarlamaankii doortay oo labada golo baarlamaanka oo doortay oo gartay codka shacabka inay ka turjumaan oo rabitaanka shacabka ay qaataan baarlamaankaasna waa u mahadnaqaynaa waa mahadsantihiin maxamed cabdulaahi farmaajo waa nin wadaniya qabiil ma aha xisbi ma aha lixdii bilood oo ra-iisul wasaaraha soomaaliya baratay maantana hoggaankii haddii loo dhiibay soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa wixii lixdii bilood noo qabtay iyo wax ka wanaagsan inuu noo qabto cabdirasaac cali deele tv ga caalamiga somali news waqooyi gobolka galgaduud magaalada balanbale